madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu maanta magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ka daahfuray xafiiska dhulbixinta ee dowlada hoose. Xafiiskan ayaa ah mid qaban doona hawlihii dowlada hoose sida dhulbixinta iyo sidoo kale sharciyeynta dhulka, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Maxamed Ibrahim Yuusuf Timacila. Waxaan maanta sharaf weyn noo inaan halkan ka furo arrin wax badan la sugayay oo bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Kismaayo ay sugeysay, oo ah inay helaan dadku meel ay u doontaan dhul ay degaan oo sharci ah ay ka doontaan. Sharci darrana wareerisay oo basiibana wareerisay, dhibaato badan bay dalka iyo degmada iyo ummaddo dhan ku haysaa. Maanta waxaan caddaynaynaa in la furay xafiiskii dhulbixinta ee degmada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa sheegay in xafiiska dhulbixinta ee dowladda hoose la gaarsiin doono deegaanada kale ee maanta gacanta Jubaland ku jira. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubaland ugu bishaareeyo barnaamijkan ma ahaan doono mid ku eg degmada Kismaayo. Waxay ka bilaabatay degmada Kismaayo, degmo walbo Jubaland ka mid ahna maalin bay ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka tiimkii uu horka ahayay oo arintan si meel dheer ka keenay engineer Nuur. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay tilaabada in ay tahay dib u soo celinta hawlihii dowladda hoose ay qaban jirtay. Waxaan furnay xafiiskii hay'adda dhulka Jubaland oo magaalada caasimadda ku meel gaarka ee Kismaayo, xarunta degmada, waaxda dowladaha hoose aan ka furnay. Sidaad arkaysaan, arrintaanu burburkii dowladdii dhexe kadib ma jirin nidaam dhuleed oo isku xiran, ma jirin dhul nidaam ah inuu qofka helo dhul sharciyeysan iska daa kii uu lahaa ayaa khatar galay kadib markii dukumeentigu uu haystay milkiyadda ahaa mid la mid ah oo been abuur ah inta la soo sameeyey lagu qabsaday oo lagu murmo matana saxa masatana saxa. Marka si taal loo ciribtiro, dadka muwaadiniintan ay u helaan dhul, maalgashiyaasha ay u helaan, qof walba wax xalaal uu helo, dowlad goboleedka Jubaland waxay u hawlgashay sidii arrintaa xal loogu heli lahaa. Wasaaradaheeda u xilsaaran oo hormuud ka ahayd wasaaradda howlaha guud-guuriyeynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha, dhammaan hay'adaha ku lug lahaa dhulkaas waxay u hawlgaleen si loo heli lahaa dhul sharci ah. Waxaa xusid mudan 2016 Agoost xeerkii ugu horreeyey inay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta soo gudbisay oo soo abaabushay. Si kastaba ahaatee, munaasabaddan xarajirka ah ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli baahi weyn u qabeen bulshada reer Jubaland xafiiskan dhulbixinta ee dowladda hoose. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.